ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen qof looga shakisan yahay inuu isku diyaarinayay ku biirista ururka Daacish garabka ka dagaalama dalka Soomaaliya oo hadda dowladda Mareykanka ay ka digayso inuu marti geliyo hoggaamiyaal caalami ah iyo in isballaarin uu ku sameeyo gobolka Geeska Afrika. Eedeysanahan oo da'diisu lagu sheegay 17 jir ayaa ka soo jeeda waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ay ku badan yihiin muslimiinta, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka Israa'iil oo Shinbeed lagu magacaabo. Wakaaladda wararka Israa'iil ayaa sheegtay in tuhmanaha uu sameeyay diyaar garow xoogan oo ugu biiri rabay Daacishta dalka Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana ka mid ah qoraallo inuu u diray inuu lacag badan uu aruursaday isagoo kala hadlay xubno ka tirsan Daacish dhanka internetka, waxaana uu u sheegay inuu ku soo wajahan yahay dalka Soomaaliya. Xogtan ayaa waxaa helay sirdoonka Israa'iil oo kadibna ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo ninkaasi lagu eedeeyay inuu ku biiri rabay Daacishta dalka Soomaaliya. Tan iyo markii ururka Xamaas uu weerarka ku qaaday maamulka Yuhuudda 7 bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshayaal badan oo Daacish ay ku doonaysay in weeraro waaweyn ay uga fuliso gudaha Israa'iil. Bishii Abriil ee sanadkan, 4 qof oo Carab ah oo ka yimid dhinaca magaalada barakeysan ee Qudus ayaa sheegtay Israa'iil in gacanta lagu dhigay kuwaasi oo qorsheynayay inay fuliyaan weerar iyagoo markaasi ka tirsan xogaga ururka Daacish. Weerarkaasi waxaa la qorsheeyay inuu ka dhaco meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay sheegto inay gacanta ku dhigtay qof ku soo jeeday Soomaaliya si uu ugu biiro Al-Shabaab ama Daacish oo dalka ka dagaalama. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.